xilli qaybo badan oo gobolada dalka ka mid ah uu ka curtay roobabka dayrta ayaa waxa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose waxay wajahaysaa heerkulkii ugu sareeyay isbeddel cusub oo dhanka cimilada ah. Heerkulka oo maalmihii dambe marayay ku dhawaad 40°C oo ah halbeeg lagu cabbiro cimilada ayaa waxa saameyn togan ku yeeshay isku socodka guud ee magaalada. Xilliyada maalintii ah ee dadweynaha magaalada Kismaayo qof kasta uu ku hawlan yahay hawl maalmeedkiisa caadiga ah, goobaha lagu iibiyo qalabka elektaroonikada ee loo adeegsado inuu dhaliyo qabowga iyo hawada ayaa waxaa ku yimid sare u kac xoog leh qiimaha la kala siisanayo suuqyada magaalada, taa oo ay sababtay isbeddelka jawiga magaalada oo haatan cimiladeedu halkii ugu sareysay marayso. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa qalabka elektaroonikada sida marwaxadaha, dabaysha, firinjeerada iyo IC-yada qabowga dhaliya ayaanu ka wareysanay sare u kac ku yimid qiimaha alaabtan. Bismillaah, magacaygu Xasan Xuseen Maxamed, kana shaqeeya dukaanka Rumaan. Haddii aan ka jawaabo su-aashaada cimilada isbeddelkeeda kulaylkeeda, waxaan moodaa bilihii dambe sida bisha 8-aad iyo hadda bishan lagu jiro 19-aad ilaa maarso la gaaray inay cimilada aada u kulushahay oo marwaaxadaha iyo mukeefyada in aada loo iibsado, waayo saa'id ayaa kulal u jira. Sida magaalada Kismaayo aan ku noolnaho kale, cimiladeeda aada u kulushahay maalmahan. Waxaa marka badan iibsashada marwaaxadaha sida mukeefyada, marwaaxadaha noocyadeedu kala duwan sida kabrada, midda istaaga, mid darbi loo dhejiyo, weliba midda istaaga aada u gadasho badan oo qof walba meesha u dhow usoo dhoweynayo si qabow u hela. Dabcan habeenkiina waa sii kulushahay, hadda cimilada aada u kulushahay. Wallaahi xilliyada kulaylaadka la jataa sida bisha maarso kale, bishan hadda aan ku jirno kale oo 10-aad iyo 11-aad, xilliyada seasonal waa wax mar walba la iibsada maa, waa wax seasonal. Kulaylka intuu jiro waa hadduu qabow imaado inta badan waa istaagan, laakiin kulaylka intuu jiro ayaa aada loo iibsadaa marwaaxadaha. Marka u horeysa maaha, kulaylka waa imaadaa mar walba. Marka waxay ku xiran tahay kulaylka intuu gaarsiisan yahay ayaa marwaaxadaha markaas la iibsadaa. Haddii se kulayl usoo jiro cimilada isbedesho oo qabow imaado, ayadana seasonal waa badeecada la iibsada seasonal waa waqtiga ku xiran tahay. Cimilada magaalada Kismaayo aad ayay u kulushahay. Kulaylka jiro saad arkaysa waxaa ka dareemi kartaa magaalada. Waxaa aada loo gadanayaa saad arkaysaan marwaaxadaha, talaagadaha qaboojiya sida AC-yada oo kale. Magaalada cimiladeeda aad ayay u kulushahay, marmarka qaar waxay gaaraysaa 35°C ama 40°C ku dhowdahay. Cimilada magaalada kulayl zaid ayaa jiro. Waxaa ka dareemi kartaa suuqyada magaalada Kismaayo, waad arkaysaa in marwaaxadihii waxyaabo qaar aada loo gadanayo. Aad hadda waxaa loo gataa sida aadka marwaaxadaha kale aada loo qaadanayo, sababtoo ah magaalada kulayl zaid ay ka jiro. Aad waxaana loo gataa marwaaxadaha ku yararkay ku waaweynba, laakiin sida hadda aada ayuu kulushahay. Mararka qaar kulaylka way soo mari jirtay, laakiin hadda aada ayuu uga kulushahay sidii hore. Sidoo kale qaar ka mid ah bulshada magaalada Kismaayo ku dhaqan ayaan wax ka weydiinay isbeddelka cimilada ay Kismaayo wajahayso baryaha. Kulaylkan ma jiri jirin magaalada, kulaylkan ma jiri jirin cimilada. Waagi hore waddankii wareerayay Magambo, baarihii geedihii baxaya, cimilada hawaday soo jiidan jireen, dalka qabow ahaa. Maanta wax la beeranayo ilaahay abuurto waddanka ma jirto. Alaabta la keeno, beerihii la keeno waa iska yaalaan, khudaartu waa iska taallaa, lacag ma taalo waddanka. Ilaahay cimilada ma taqaanaa, wax fiican, roob fiican oo xoolihii. Waxaa arkaysaa 200 oo neef nin leh caano boor loo geynaa, gasac caano boor loo geynaa. Soo dhibaato maaha, wallaahi inaan been sheegin. Marka waxa waaye horta cimilada cooski bixi jiro joogaaga la ekaan jiro aad ku qarsoomi jirtay ma jirto. Waxa waaye bacdan oo magaalada la keeno oo la tuura baadi ilaa baadi taalo, cooski soo bixi lahaana bacdiyaa reebaay. Marka waxa waaye waxa bacda horta Allah naga qabto. Wallaahi saaxib, waxa waaye saa u dhiideen waa ujeeddaa. Saameyn kale ma sheegi karo. Warniyahow waxa waaye kulaylkan ma qiyaasi karaniyo, aad bay qoraxdu u kulushahay. Waqti xaadirka aan kula hadlay dhiidada naga socda waa arkaysaa. Xasan Axmed, Finland TV, Kismaayo.